سودان عبد العزيز محمود اف قدود وكمل استرادين تار هيرسو مالانو بريهان بسودان هولد كمر اي غوبولدا دغموينكا غوبولدا اي دغموينكا دلك جمهوريه سوماليلاند ايا مانتي شرت سو غاري حرونتا غوبولكا ساحيل بربيرا سودان كايا شيغا وجدا سفركيسو اين اي تاي سيدي وخوغا لوغو نوقول لها حالاد ددكا كو دغان دي غوبولدا دلك جمهوريه سوماليلاند غودهان وحانا او شيغي اني سي وينو سو جيدتاي نبدغليدا ay ka hana qaaday dalka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo horumarka kala duwan ee ka socda waddanka inta ka dib waxaan oran lahaa waxa weeye wardadii hoo waxaad ka gudubteen qabiil qabyaalad waxaadna u gudubteen ahzaab maadaama ahzaab loo gudbay in laga fogaado oo laga dheeraado in social media-di lala soo istaago annagoo reer Hebel ah annagoo reer Hebel haday wax qabanayso waqti dheer ayaa dadku soo jireen ay wax u qaban lahayd marka in lagu kalsoonaado golayaasha xukuumadda iyo madaxda qaranka oo mandate la siiyay wixii ka khaldan nadee waxa saxitaankeeda leh xisbiyada mucaaradka oo iyagana aanu mahad celinayo oo aan ku buurinayo xisbiyada mucaaradka laftigoodu in ay saxitaan ay noqoto dhalishoodu iyaga oo raacinaya solutionka xalka markaasna waxayna u baahan tahay maanta wax badan inaysan shacabti Soomaaliland aysan dhigahooda ku shubin maadaama la rabo in horey loo sii socdo Suudaanku waxa kale oo uu ka hadlay in ay magaalada Berber iyo magaalada Xiis ay ahaayeen magaalooyin mataana isla markaasina loo baahan yahay in xiirkaasi uu noqdo mid sii socda iyagana taasan ku waarin lahaa iyagoo ku sharfoon maqaamkooda dhinaca kale waxaan rabay inaan reer Berber aanu sheego Berber waxay mataan la tahay Xiis Xiis waa magaalo taariikhi ah oo ma aha reer Xiis oo kaliya waxay u tahay shucuubta Soomaaliland oo dhan xilligi gobolnimadoonka waxa weeye markii Sultan Abdullah Sultan Diriye iyo Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diriye ay tagayeen ragii la socday ee aqoonyahanka ahaa xilliga waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo loo yaqaan Dubayre oo haddaba uu joogo Cumar Dubayro oo dee inankiisa iyo Michael Mariama ragas ayay ahaayeen sida darteed waxaan isleeyahay Berberi Xiis waxay sugeysaa waa Berbera Berberina waxay qoodisaa Afrika oo dhan maanta marka madaxda qaranka iyo BD Walba waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf iyo maamuus leh aanu uga codsanaynaa in halkaa laga fuliyo marsadii kaluunka maadaama ay tahay meesha ugu badan ee kaluunku maanta uu ku hoydo macaadin fara badan iyo khayraad fara badan ay leedahay ajaanibtana aan ugu baaqayno inay ka faa'iideystaan maadaama dhul dalxiisna ay tahay sida ma garanaysaa Al-Harbi ay u maalgashadeen Berber ay aad arkaysaan in ganacsatada kalena ay u maalgashato deegaanka Xiis taasna waa codsi aan u soo jeedinayo shacabka Soomaaliland ee khaasatan Berber ku dhaqan sidoo kale waxa uu ka waramay dadka reer Soomaaliland kana wacyi geliyay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkooda hooyo isagoo sidoo kale sheegay inaan loo baahnayn dacaayad iyo ku tirguteen aan micno badan lahayn balse loo baahan yahay dadku inay meel fog wax ka eegaan odayaasha dhaqanka oo runtii aad iyo aad u shaqeeyay aan oran karo oo dad shaqeeyay ah inay u taalo inay adkeeyaan arrimaha amniga oo ay tagaan deegaanadii ay ka soo jeedeen una tagaan shucuubtii ay odayaasha u ahaayeen kuna wacyi geliyaan sidii amniga loo adkeyn lahaa arrimahaas weeye arrimaha ay soo jeedtay waxaan xogogaal ka ahay in maanta ictiraafkii Soomaaliland ay u qareemayaan oo ay u kaceen Soomaalida Koonfureed kadib markii ay arkeen dowladnimadu halka ay marayso iyo halka amniga Soomaaliland oo marayo markii ay arkeen in Ethiopia iyo Eritrea ay u tanaasushay markii arkeen Sudan inay isu tanaasushay waxba kama duwanin dowladaha Afrika ay ino dariskanahay marka arrimaha aad isoo jeetay waxa weeye de bilicda dalka iyo amnigu meesha uu marayo wax ka gano oo aad diiday ama waa aragnimada oo dadka ka wacyi gelin lahayd u sheegi lahayd ma jiraa oo intii aad joogto wadanka aad ku aragtay kaliya waxaan arkay arrinta ah annaga oo reer Hebel ah oo social media-da lala soo istaagayo tan ugu weyn oo aan arkay taa weeye iyo dacaayado markaas laga fidinayo xukuumadii talada haysay
حكومته حق وحيقول هذا يعني رشافل سميسو قف كستوى مواطن أنا حق وحيقول يا إلا حكومة وإحنا هو حكومة سدا درت هاد أيار سلي هيدونا وأريمن لوب هاي هاي دت كوني ككرانو مر هدي أمن هاي استانو لش هذا يجا أبو رانكرا حكومة دنا وقت لسيبه يبهان تاي ما دام مدير أجرتي وحيد هذان وشعب كوارك هندراب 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 oo ay magaranaysaa taasna lagu barabogaandeenayo madaxweynaha qaranka iyada macnaheedana waxaan u arkaa de dhaqaalu hadaan la beexamin horumar lama gaari karo marka ciidamo qaran ba jira oo noocyadoodi kala duwana shaqaalihii rayidka ah ba jira dadku biyo macaan koronto jidad caafimaad waxbarasho intaba way u baahan yihiin hadaan marka loo beexamin dhaqaalihii inta midna lama gaari karo marka iyadana in ay dadkii ka waantoobaan oo ay u duceeyaan madaxda qaranka dhinaca kale haddii aad fiirisid dee shariicada laftigeeda waxayna faraysaa mushadindini baa lagu tilmaamaa madaxweyne muuse biixi cabdi dee islaamnimaduna waxayna faraysaa kan daciifka iyo kan mushadadka in kan mushadadka la qaato ee adadag ayayna faraysaa waana tanna keentay xuduudaha cirfada bari soomaalilan annaga naga keentay maanta ee aanu ku suganahay gudaha soomaalilan ee aanu ku marayno guud ahaan deegaanadii inaanu indhahayaga ku aragno amniga iyo waxyaabaha ka jira gudaha Soomaaliland.